madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilka qaaday si isku bedel isku sameeyay xubno ka tirsan xukuumadiisa. Waxaanu xilka ka qaaday Amaal Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay'adda dhowrista tayada ee Soomaaliland, iyo Maxamed Aadan Xisi, agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga. Agaasimayaasha isku bedelista ku sameeyey ayaa waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga; Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska; Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, agaasimaha guud ee Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta; Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha; Cabdi Waasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada; Axmed Cabdirasaaq Diiri, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka; Maxamed Axmed Xasan Jabarte, agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada; Maxamuud Ismaaciil Cilmi, agaasimaha guud ee Guddida Maamulwaaga. Warqaddaasi oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland; Xamse Jaamac Xuseen; Xamse Wowo; Star TV Hargeysa.